magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa waxaa maanta laga furay hoteel loogu magacdaray miir hoteel hoteelkaasi oo ka mid noqon doona hoteelada magaalada burco ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa aynu furannaa xariga ka jarray miir hoteel oo ah hudheel cusub oo uu mulkiilaha aadan soofe inagu soo kordhiyey gobolka togdheer gaar ahaan somalilan oo dhan hudheelkaasi wuxuu hayay adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor u soo qaday kobacina gobol ahaan waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkan oo qura maaha aadan soofe waa nin ganacsada oo somalilan dhan ka ganacsada waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee uu gobol ahaan ama dalka oo dhanba uu u taray xilligii abaaraha xilligii waxaan ku ori in xanuunada jadeecooyinka iyo shubanada aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa maalkiisa shaqadiisa oo dhan waxa aan uga markaati kacayaa xilligii abaar ugu dambeysay maalintii utay abaartii inugu dhacday wuxuu aadan na siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha somalilan in allaali intii ay gobolka togdheer gaar ahaan ay qusaynaysay waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa wadooyinka aan ku samayno gobolka ama degmada wuxuu aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo uu runtii uu dowlad hoos ahaan ugu caawiyo aadan waxaan ugu mahadnaqayaa ilaahay khayr ha siiye wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama somalilanba marka waxa aan runtii leeyahay ma aha maanta adeegan oo qura waxa weeyaan wax kasta oo ku soo kordha dalka iyo gobolkaba wuu nala garab taagan waxaa leeyahay aadanow tacmiirtii iyo contributionkii aad siinaysay dadka iyana waan kugu soo celinaa insha allah bismillahi runtii mulkiilaha hoteelkan aadan soofe aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa waxaynu ugu mahadnaqaynaa waa maalgelinta uu ku sameeyey degmadan burco oo ah magaalo madaxdii gobolka togdheer iyo guud ahaan jamhuuriyadda somalilan geesa kale waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelka miir aadan soofe waxaana hadalladiisii ka mid ahaa hudheelkan oo hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiyay magaalada gobolka burco oo la yidhaah magaciisa miir hoteel ugu dambeyntii waxaa halkaasi xariga ka jaray xooghayaha dowladda hoose ee magaalada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo ahaa kusimaha guddoomiyaha degmada burco waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waanu soo dhoweynaynaa reer burcana waxaanu leenahay reer burcana waxaanu leenahay ha lagaga daydo aadan taa uu sameeyey hudheelkaa maanta uu inoo soo kordhiyey burca waa magaalo madaxdii labaad ee dalka jamhuuriyadda somalilan maalinba maalinta ka dambaysa way inoo sii kordhaysaa bilic iyo qurux bay yeelanaysaa hudheelkan aadan soofay maanta bilic siyaadaa buu inoo soo kordhiyey waa cimaaraddaa dheer wuxuu isugu jiraa anwaac badan qaybtii restaurantkuu leeyahay siduu mulkiiluu sheegay hurdadii buu leeyahay cuntadii buu leeyahay wuxuu leeyahay dhallinyaradii iyo kafateeriyadii aad iyo aad haddaanu maamulkii degmada iyo gobolkan aanu maanta ka wakiila annaguna customer gaar aanu ka dhiganaynaa maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga ee badda cas magaalada burco